سيدنا سوكر اللي هرتوا على بقى يبوت قيبو حواي سمالي موبايل ماني على رهدا قيب تكلنا وحواي يتوكل وحان يكو هر مرايا سمالي موبايل ماني وحاي تها شركة لها تلسم يو جولس أي توكل جيس لك شيء جيس كاس وحقا يحيا إن معاميشة شركة دان لبدان شركة دان أكون نظر كل سادي سهل سيرفيسز كل راه ده موبايل مانيكا سومالي كتشيرو إن أنا جا سيستم كود أنا أكسس كرين كرنو دن قف كستا أو تلفون كل شركة ده هن أكون نظر كل إن لعبت أكون كود تصور في دقيقة كرتو إن أرنت أنا يمد لقال ها وهو أمن جو سكاد جيا سومالي وقتهين العجب بدن أو حاجرو لدعي dad badan ku dhintay dad badan ku dhaawacmay si marka dadka naftooda iyo hantidooda loo ilaaliyo waa in shisiyada lacagta transactions ka halda lacagta aan direyno Mareykanka ama Europe ama Africa meel kasta ka tageyso inay wax sir noqdaan si dadka loo ilaaliyo marka lacagahan waxay ku dhacaan qofka account-kiisa toos ugu dhacaan marka qofka akoonkiisa ay taas ugu dhacdo qofka asaga saxfanaayo ama wax ku iibsanaayo waxayna ka fududeynaysaa dhibaatadii badnayd ay ka mari jireen inuu ka walwalo inuu soo nabad laabanayo hadii uu maanta uu lacagtan soo sarifo sababtoo ah waa qiyaasi kartaa culayska ay leedahay $10,000 markii uu soo siiyo shilin Soomaali ah u beddeshid halkii dollarna uu dhigmo $30,000 oo shilinka Soomaaliga ah boqolkii dollar kaliya 3 milyan oo shilin noqonaya marka culayska ay leedahay in lacagtaas la ilaaliyo ama qofkaas naftiisa la ilaaliyo waa dareen kartaa serviceka kale oo aan soo kordhinay oo ii tawakal la yidhaahdo waxaan ugu talagalnay dadka ganacsatada ah culumada track driverska dadka taksiyada wado oo professionalska kale shirkadaha waaweyn u shaqeeya oo maanta dhan mashquulka ah oo aan ku laaban karin wakiilkii inay maanta dhan la macaamilaan marka waxa uu qabanayo waxa waaye hal mar uu lacagta uu bishii qorsheynaya qofkan inuu diro uu dibos garaysanaya meesha akoonka ku shubanaya akoonka markuu ku shubto waa wax asaga gurigiisa uu ka manage karan karo waana wuxuuna systemkan wuxuu u dhisan yahay si aad u fudud oo qofka asaga uu arki karo lambarada lacagtiisa ee leedahay lacagta uu diray balansigiisa waxa uu yahay meelaha ay kala aaday waqtiga la qaatay qofkii la siiyay waa the whole data asaga access kareynayo oo wuxuu la soconayaa lacagtiisa systemka ay mareyso asagana manager